magaalada Bilbao ee waddanka Spain ayaa waxa ka socday maalmihii la soo dhaafayba shir ay lahaayeen ururada matala qowmiyadaha aan dowladaha lahayn. Shirkaas ayaa waxa soo qaban qaabiyay ama qabtayba ururka la yiraahdo Sortu oo u dagaalama ama doonayaba in ay ka go'aan waddankaasi Spain. Jabhada waddaniga xoreynta ugaadeenaya oo si rasmi ah loogu marti qaaday shirkaasi ayaa waxa uga qayb gashay Marwo Khaalisa Ugaas Mahad oo ka mid ah xulaha dhexe ee jabhada waddaniga xoreynta ugaadeenaya, ahna ku xigeenka hoggaanka dhaqaalaha ee jabhada waddaniga xoreynta ugaadeenaya. Marwo Khaalisa ayaa khadka telefoonka ee Raadiyo Xurriyo ilay TV si toos ah ugu jirta si aanu wax uga ogaano shirkaasi ay ka qayb gashay. Marwo Khaalisa, may maqlaysaa? Haa, waan ku maqlayaa, si wanaagsan baan ku maqlayaa. Marwo, waxaad ka qayb gashay shir ka socday magaalada Bilbao ee waddanka Spain oo aad haatan ku sugan tahay halkaasi. Shirkaasi yaa qabtay, ujeedkiisu muxuu ahaa? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد سلام شركة سوحة قبطي أرغل أو سرطو أو إنو كوكو أربع دولة إسبين قبل كبالباو مغالا دلقو قبطي نواب بالباو كل كاري مكاسانا مرتقاضي أو ربضان أو دولة أن لهين بو مرتقاضي. وان قرتي ما دام هذا تقصو انت هاي مقالة بالباو وشركو كسعضوه شركة يا كسو قيب قلي ورادا سي معار عن الاغة ورور كاسي سيرتو اي دي مرتي قاضي موين دولة دا اسبين قوب جوك مكاهي وحا كقيب قاتي وحا هاين الى افرت وفود وكدل دولوان ادوك كالاين او دولة دا هواوين كسعضا او كقيب قاتي باجري وحا كميلا كواسي ادان كوفا فاهيو dowladda Spain kale iyada martiqaadka qaab kule oo gobolkeedii ka dhacay si toosan way u joogeen waa dadka baarlamaanka kamid aba meesha ka qayb qaadanayay waan gartay Marwo shirkan ujeedkiisu ma wuxuu ahaa in qowmiyadaha aan lahayn dowladaha arrimahooda in lagaga wada hadlo mise kooxda sirtu doonaysa inay Spain ka go'do unba shirkeeda caadigeedu ku martiqaaday laba ajadaba buu lahaa ujeedadiisu kow martiqaadka sirtu way fidisay waxay ku fidinaysay inay iyadu dadaashay oo dadaalkeedii uu u dhadhow yahay oo ay dadkan inay iyadoo kala mid ka shaqay ahaa oo dowladnimadoodii inay raadineen xuquuqoodii iyo xorriyadoodii dadka raadin ahaa inay isku keento meeshaas isku bartaan qos isweydaarsadaan kadibna inay halgankooda xalmidaad isu soo meel keenaan urur noqdaan oo qolada qolada kale caawiso oo liscaawiyo oo liska rabqabto oo gumaysiga sida qofka sabab qolba midka sida loo caawinayay inay iska dulqaadaan oo meel kastana ururada kale qaar baa ku jira taas in isku caawiyay meesha u bartqabtay kolkaa shirku laba ujeedaba muu lahaa waan gartay shirkan ima markii koobaad ee ay kooxdaasi sirtu qabataba mise shirar horey sanadka walba way qabsataa oo saas kala laydinku marti qaadaa shirar horena marti qaadaa aniga maantana ka qayb qaatay shirarkii horena qof kala ka qayb qaaday kolba qof unbaa imanayay shirku intuu socday waa lanagu marti qaadayay ahay waan gartay ma jiraan shirka ururo kale oo lagu marti qaaday oo aanhayn ONRF oo sida ONRF urur u dagaalama oo macnaha aaminsan in uu qori caaradii ama wax xorriyadiisi uu ku soo dhacsado ma jira urur kale oo noocaas oo kale oo ka soo qaybgalay mise ururadu nabadgelyo unbay ahaayeen oo sida sirtu unbay ka dhex dagaalamaan dowladahooda maya kuwa waxaa jiray si anagu kala jiray waxaa ka mid a taxriir falastiin oo falastiin ururka viole baa joogay waxaa joogay orda saxraa baa joogtay waxaa joogay irlando oo kamidaa joogtay waxaa joogay lamsala maxamed oo ururo kaleoo kamida oo badan oo aada u fara badan baa joogay dowladda burjugaas kuwa ku go ayaa joogay morocco saxraa baa joogtay ururo badan oo aada u fara badan baa ahayn waan gartay marka kaalinta ONLF shirkan ay ku lahayd ama khudbadii aad adu ka soo jeedisay maadaama aad matalaysay ururka ONLF aqoon intee la-eg baa looga lahaa shirkan iyo dowladii ka soo qaybgalayba
sida runta aad baa loo riyaaqay surta weesha shirta ah qurbdii aan ka soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa dee gumaysiga sida lagu hayo dhibka maanta ka taagan dowladan la yiraaho Itoobiya kusheedo gumaysiga ah dadku inta badan aad bay uga dhararsan yihiin. Waxaad moodaa waxaan u sheegayna inuu uga cusbayn oo aad bay noo martiqaadeen, aad bay noo soo dhaweeyeen dhibaatada. Waxaad moodaa aad iyaguba inay naga baxoogaalsan yihiin, runtii aad bay u riyaaqayeen, aad ba wejigooda kolkii meesha laga hadlayay ka muuqatay shucuur bani aadamnimo oo naxariis badan leh oo annaga naloo garaabayo oo isleeyihiin maalinu baad ka baxaysaana xagga ka sii wada. Waan gartay Marwo Khaaliso, waxaan malaynayaa waa shirkii kuugu horreeyey ee noocan oo kale aha ee aad ka qayb gasho ururo iskugu yimaada meeshan oo kale, intaa leego 4,000 oo qof sida aan filayay ay ka soo qayb gashay. Dareenkaaga marka aad eegtay ururadan la dagaalamaya dowladaha qaar si nabadgelya kula dagaalamaya iyo qaar qori kula dagaalamaya, dareenkaagu see buu ahaa? Wallaahi runtii aad baa qudhadayda u jirocoday oo jirkeygii walaal jaraaca ka soo baxday, sababtoo ah waxaan arkay dad waddankooga jooga gobolkanaan hadda joogna ay looyihiin inaan go-naa rabnaa ay xorriyadda iyo waxay haystaan oo waxa ka sii zaayida haddana ay raadinayaan. Yacni biniaadam korobitaankiisa wilbaa u helo inuuna qancinin bay itustay, siday u helayaanna welina inay dadaalayaan bay itustay. Dhibaato kasta oo bini aadan loogeeyo haddana ayna ka laabanaynin oo meeshay doonayaan socdaan. Bini aadanku hadduu hadaf leeyahay ilaa uu ka gaaro inuuna ka laabanaynin. Waan gartay ugu dambeyntii Marwo Khaaliso, waxaad ka mid tahay golaha dhexe ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya iyo guddiga fulintaba. Shirkan lasoo gabagabeeyey shacabka soomaalida ogaadeenya ee muddadana soo halgamayay welina halgankiisii halkii ka sii haya iyo ahwada kaa dhagaysanaya, maxaad leedahay ama kula dardaarmaysaa ugu dambeyntii? Wallaahi shicibka waxaan leeyahay horta meel kasta oo joogtaanba waan salaamayaa salaam qaaliyo halganaan u soo jeedinayaa islaamka kadib salaanta islaamka kadib. Meel kasta oo joogtaan fikrad kastaba hala kala aaminaado, waddanku waa waddankeeni, qiirada iyo baahideeni qof kastaba meel buu ujeeda leeyahay. Ujeedadayada ilaa aanu ka gaarno inaan gacmo wada jirba wax isku qabsadaan, inaan adin dantayada guud u midowno oonu hadaf yeelano oo ummadda u loo maqan yahay inay yihiin ogaadaan waxa inay garab galaan halgankoodii baa loo baahan yahay. Inay dididiiladoodii adduunka waxa jooga oo maanta xoroobaya iyaga oo lamida inay yihiin bay arkayaan Falastiin oo iyagoo kala habeen iyo maalin la dilayo oo dhibka loo geysanaya haddana adduunka caalamka ka muuqda, haddana in yaro oo dib u noqosho aan lahayn oo baahidooda hadafkooda guud siday u gaarayaan maantana midhadhalistooda u dhadhowday inay dareemaan, oo saasoo kale shic noocaas inay yihiin inay noqdaan oo kor u kacaan oo niyadda hurdada ay ku jiraan inay kacaan. Qalay dhib uma yara, dhimashana uma yara, dhib adduunka waxa jira oo dhan way haqabaan. Dhibkoodii inay qarsadaan maahayna inay halkaa ka ididiilo qaadaan oo ka amba qaadaan oo sida haddaba u halgami jiraan si laba jibaaro u halgamaan oy soo dhaweeyaan danta hadafkooda guud inay soo dhaweeyaan. Markastoo shacabku hadduu habacsanaado oo uyoon socod noqdo ujeedadu leeyahay way dheeraanaysaa. Siduu ur soo dhaweeyana isagay ku xidhan tahay. Kolkaa waxaan leeyahay ummadda reer ogaadeen iyo meel kasta ay joogaan, qaarad kasta oo joogaan gudiya dibadkuwa jooga, waxaan leeyahay danta iyada guud aan u wada hadalno, aan wada kacno, ummad wada jirba wax ku qabsataa, gacmo wada jir aan ku wada qabsano saanu midhahanu danta aan leenahay guud. Nin kasta oo waad og tahay waxaad rabtid, waxaadan rabin kuwa ku dhaqmaya qudhadoodu waxay rabaan way og yihiin, laakiinse dani meeli dhigta inay noqoto meehe halganka guud baa naga dhexaysa inaan arrinta downo. Aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Marwo Khaaliso, ugaas mahad oo ka mid ah golaha dhexe ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya iyo guddiga fulinta, oo khadka telefoonka noogu warramaysay iyadoo ku sugan magaalada Bilbao ee waddanka Spain, oo ay kaga qayb gashay shirkii Sirtu ee ay iskugu yimaadeen ururada matala ummadaha aan dowladaha lahayn. Khaaliso, aad baad u mahadsan tahay. Allah mudan.